gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tugdhan mudane Maxamuud Xasan Caynaasho maanta wareysi gaar ah ku siinayay xafiiskiisa telefishinka caalamiga ah Star TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarasho ee waqti xadirkan ee gobolka Tugdhan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay natiijada imtixaanadkii shahaadiga iyo sidoo kale kaalmaha kala duwan ee gobolka Tugdhan uu sanadkan gaaray. Gudoomiyaha oo ka hadlay waxa uu yiri: runtii waxbarashada gobolka Tugdhan waxay maraysaa meel aad u wanaagsan, waxaana ay ku jirtaa kobac aada u ballaadhan oo ay ku socoto, kaasoo aad ka arki karto ama aad ka garan karto tirada sanadkii dhowaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga 2019-2018 oo ah tiro runtii aada u badan. Dugsiyada hoose dhexe waxaa u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii imika ugu dambeeyey 3420, halka ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga sekondariga foonfoorada ay 1666 arday, tiradaasoo ah tiro 5,100 gaadhaysa, ayaa sanadkii dhowaa gobolku soo saaray oo imtixaanadii ka qayb galay. 1666 arday ayaa u fadhiistay, waxaa gudbay 1587, halka 900 arday markaa aanay gaarin, oran maayo way dhaceen, laakiin waxa weeye waxaanay gaarin buundooyinkii ama markiskii looga baahnaa. Iyagana waxaan leeyahay haddii Allah ilaah sanadka dambe ay idinku boodi doontaan markis aad u wanaagsan. Waxa runtii iyaguna ahaa tiro aada u badan, 3420 oo ay gudbeen 2875 arday ay gudbeen, 500 ardayna ay markaa aanay gaarin natiijooyinkii looga baahnaa. Iyagoo ardayda labada qaybood ee aan gaarin natiijooyinkii looga baahnaa, waxaan runtii ku boorinayaa iyagii waalidkooduba ku adkeynaya in ay runtii ay sanadkan gaari doonaan. Maxamuud Xasan Caynaashe, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tugdhan, sidoo kaleeto waxa uu fariinada ku diray jaamacadaha kala duwan ee gobolka Tugdhan, isagoo ku baaqay inaanay qaadanin arday aan dhammaysan taxanaha waxbarasho. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay: waxaan u tilmaamay inay sanadkani ay arrintaasi u diyaariyeen qorshayaal kala duwan. Jaamacadaha ku yaalla gobolka Tugdhan inaanu u soo saarnay arday ku filan, mar haddii arday ku filan aan u soo saarnayna, inay ka fogaadaan, ka taxadiraan, iska ilaaliyaan in ay u dhex raacaan arday aanay sugnayn ama aanay saxnayn taxanahooda waxbarasho oo dhaawac u geysan doonta ardayda ay soo saarayaan, tayadooda dhaawac u geysan doonta. Marka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa inay arrintaa aweer ka noqdaan. Waxaan u diyaarinay oo gobolka ugu diyaarinay natiijadii imtixaanadii ardaydii sekondariyada dhammaysatay oo jaamacad walba koobigeedii u diyaarinay iyo shahaadadii oo imika iyana imanaysa. Labadaa waxaan ugu talagalay in lagu ilaaliyo ardayga fadhiisanaya jaamacadda semesterka koowaad ama registrationka jaamacadda gelaya inuu noqdo arday soo dhammaystay taxanihiisii waxbarasho oo kasoo gudbay dugsi sare kasoo gudbay, si looga ilaaliyo jaamacadaha inay ku dhex dhuuntaan arday aan kasoo gudbin dugsiga sare. Arrintaas fariin dheer ayaan aad iyo aad ugu marinayaa jaamacadaha. Weliba waxaanu ku talagalaynaa inaanu ka daba tagno oo jaamacadaha laftooda aanu kaga daba tagno marka shahaadooyinku imika yimaadaan. Ardayda kala duwan ee ka baxday sanadkani dugsiyada hoose dhexe ayuu sidoo kaleeto uu gudoomiyuhu fariin u diray, isagoona maamulayaasha kala duwan ugu baaqay inay ilaaliyaan tayada ardayga. Waxaan kaloo halkan ina fariin u marinayaa ardaydii gudubtay ee dugsiyada hoose dhexe sanadkan ee heerka soo gudubtay, iyaga laftooda ardaydaas waa arday ku filan dugsiyada gobolka. Waa arday runtii 3,000 gaadhaysa, 2,875 arday ayaa sanadkan u gudbay dugsiyada sare. Way ka badan yihiin runtii dugsiyadeena. Waxaa iyagana loo baahanyahay sida kuwa jaamacadaha aan u sugnay inaan iyagana u sugno oo arday aan kasoo gudbin dugsi dhexe oo aan shahaadadii sidan, imtixaankiina aanu u fadhiisan, aanu ka ilaalino inuu fadhiisto foomwan inaanu ka ilaalino. Taa tallaabooyinka aanu qaadayno sanadkan waxa aanu kusoo kordhinay inaanu anagu qaybino, qorshayno dugsi walba inta ku filan aanu ku qorno. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.